madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyay baaxadda qasaaraha ka dhashay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Meedka marxuum Aamina Maxamed iyo nabadoonkeeda oo galabta la soo gaarsiiyay Muqdisho iyo madax kala duwan oo ka qayb galay janaasadii lagu tukaday. Hooyada dhashay Grant Tahliil oo sheegtay in xildhibaan Aamina loo dilay kiiska gabadheeda kana digtay in la beegso dadka kale ee gacanta ku haya kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 12aad oo maanta xukun dilay ku riday ciidan ka tirsanaa dowladda oo ku eedeysnaa dilal dad shacab ay u geysteen. Munaasabad lagu daafuray isbitaal cusub oo maanta laga furay Muqdisho. Iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday xabad joojin ka hirgashay gobolka Tigray. Marka laabi wanaagsan saaxiibal, waa qamis Jimcihii soo geliyay 24ka bisha Maarso sanadka 2022. Caa waxaan noo waramay Axmed Maxamed Ibrahim. Maasanad Xuseen Cabdulla Maxamed, bismillaahir rahmaanir rahiim. Dhageystayaal, ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay baaxadda qasaaraha ka dhashay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, meedadka marxuum Aamino Maxamed iyo nabadoonkeedii ayaa maanta la soo gaarsiiyay magaalada tan Muqdisho, iyadoona madax kala duwan ay ka qayb galeen janaasadii lagula tukaday. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo soo koobay warkan. Allahow naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta la soo gaarsiiyay meedadkii iyo dhaawacyada dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxyadii isxiga ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meedadka xildhibaan Aamina Maxamed oo laga keenay magaalada Beledweyne si loogu aaso magaalada Muqdisho ayaa waxaa dadkii ka qayb galay salaada janaasada ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeeri iyo siyaasiyiin kala duwan. Marxuumiinta ayaana la sheegay in maalinta beri ah lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla Awo Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne xalay ay ku dhinteen 84 ruux, halka 108 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudla Awo ayaa si adag u cambaareeyay qaraxyadii isxigeeya xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoo u tacsiyeeyay ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku nafaayay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawo ayaana amray maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka inay adkeeyaan ammaanka magaalada, isla markaana baaris dhammaystiran ay ku sameeyaan qaraxyadii xalay dhacay. Inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii, ayaan magaalada Beledweyne aan ugu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediya caqligeediya isugu jira siyaasiyiin, culimaawdiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiranoo bulshada runtii ahaay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatay ilaahay unaxariisto, inta dhaawacantana ilaahay caafi ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayay. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allahu naxariiste, iyo dad kaloo qaali ah oo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaadayna waxaa la kulmay qaraxkaari, waxaa baaba'ay oo ku naf waayay dad badan oo ummadda muhiim u ahaay. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Inta noola xaqiijiyay inay ku naf waayeen ilaa 48 qof, dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood dhaawac kala duwana. Lama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oo ay adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ah mucaaradkii inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, si gaara qaraxii lala beegsaday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayay maqnaashii Hagraan Tahliil, taasi oo lagu tuhmay inay ku maqan tahay gacanta iyadii ee ka tirsanayd deenisa. Hooyada dhashay Grant Tahliil ayaa sheegtay in xildhibaan Aamino loo dilay kiiska gabadheeda, isla markaana waxay ka digtay in la beegsado dadka kale ee gacanta ku haya kiiskaasi. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahin warkaana. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Grant Tahliil Faarax oo galabta la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxii xalay lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi uu ahaa mid siyaasadeed oo si bareer loola beegsaday xildhibaan Aamino. Qaali Guhaad waxay sheegtay
إن حلبان أمين لو دلي كهذا الكيكيس كي جبر ديدا إكران تالي فرح ويكمل هدد كي أتاقنا عدالة أرادين تيدا سيدوك لقال جهاد أيا إنتا قدرتي إن مربضان لإسكود ديا إن حلبان أمين لغربو ترتنك كرسيك حلبان ما يكفر ديسي شان تيسان إلا صودافي بل ستاس الجوجل درستي iyadoo taas beddel kede loo qorsheeyay in la dilo han dareemayna geeri xanuun badan oo ku timid xildhibaan aamina maxamed abdi gabar waxay ahayd muhaafid ah gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamciyad ah gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato dalkeeda u qabato dadka dhibanaha ay u hadasho aamina maxamed abdi ilaahay waxa ugu bari janna firdaws allah gee aan ka xaqtarna dishay aamina maxamed abdi waxaan dareemayna inay u dhimato kiiski ikraan ka hadalkiisi oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin oo ay uga hadlin oo ay kiiski baarlamaanka u geeynin la iska gareebay gabadhaas ehelu khayr waa ehelu janno waa qof ay wax ka hadlaysa malaha qof ay wax u dhinta malaha qof ay dhibaateysa malaha muuminada iska aheeday oo dhib la'aan ah cadaaladay ka hadlaysay yaa aamina maanta loogu duur xulay loogu soo gambaday maadaama oo ajasheedii imaatay maalinteeda ka hor ma dhimanin aamino laakiin sabab ay u noqdeen in ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii igraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahay maalinba maalin gadaal macnaha maleegaana loo soo sameeyay si oo loo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayay allah u naxariistay xildhibaan aamina maxamed abdi waxay 9 sano ee la soo dhaafay ee ka mid ahayd baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan aqalkiisa hoose dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxay ku jirtay xildhibaan aamino mas-uuliyiin u istaagay in meel la saaro kiiskii ikraan tali faarax oo horey loogu eedeeyay inay dishay hay'adda nabadgelyada soomaaliya ee nisa ugu dambeyn xalay xildhibaan aamino ayaa ka mid noqotay dad tiro badan oo ku nafweeyay qaraxyo lagu qaaday magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan dadka Soomaaliyeed ayaana ka tiraanyasan geerida ku timid xildhibaan aamina maxamed cabdi maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad ayaa maanta xukun dil ah ku riday askarta shacabka ku dishay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug Xasan Axmed Maxamed ayaa cadaadada ka soo waramay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad ee ka howlgashay deegaanka Galmudug ayaa dil ku xukuntay askar ka mid ah militaryga Soomaaliya boolis iyo askar ka mid ah ciidanka darawishta Galmudug kuwaas oo dhamaantood ku eedaysan dilda shacab lagu geystay gudaha magaalada Galkacyo gobolka Mudug kadib qoraal ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday dabla xoga ciid Cabdishaa Cabdullaahi Cali kaas oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 22aad ee ka howlgashay deegaanka Galmudug iyo Abshir Maxamuud Taamo oo asna ka tirsan ciidamada booliska Galmudug waxayna maxkamaddu dilkan u xukuntay qisaas marxuum Muxuudiin Cabdullaahi Cali oo ay ku dileen gudaha magaalada Galkacyo gobolka Mudug sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad ee Galmudug ayaa dil toogashaa ku xukuntay Cabdikaafi Cali Cabdullaahi Cabdi oo asna ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybteeda Galmudug kaas oo asna ku eedaysan dilka marxuum Cadnaan Cali Salaad waxaana sidoo kale maxkamaddu dil toogashaa ku xukuntay Masla Cabdi Umar Maxamed oo asna ka tirsan ciidamada darawishta Galmudug kaas oo asna loo haysto dilka marxuum Cabdi Qadir Cabdi Shire maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa xabsi gaaray 5 sano xukuna ku riday qalin la warsame cadar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxayna maxkamaddu ku eedaysay in qayb uu ka ahaa dilka marxuum Alaa Naxariiste Muxuudiin Cabdullaahi Cali qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad ee ka howlgashay deegaanka Galmudug ayaa lagu sheegay in cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay u furanta raacfaan xukunka ay maanta gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli ay maxkamadda todobaadka hore ay dhageysatay qaadista dacwad ciqaabeed loo haysto ragga dambiyada kala duwan la haysto